maalin wanaagsan saaxiibyaal milka soo joogtan halkana xulashada wararka udir groba wararkeenna maanta waa xad waana 2 May 2020 wararkeenna xulashadana saaxiibyaal qodobada ugu waaweyna waxaa qayb ka Al-Shabaab oo nabadoon caanaha ka afduubtay degmada Raagaceelle iyo nabadoon kaasoo Al-Shabaab ay qaleen xaaladda Raagaceelle iyo gaadiid badan oo Al-Shabaab halkaas ay ku gubeen macluumaadyadii ugu dambeeyay xaaladda Raagaceelle ee Shabeellaha dhexaya soo qaadan doonaa Jubbaland oo shaki weyn ka muujisay go'aanka farmaajo ee amniga iyo doorashada ugu wareejiyay Ra'iisul Wasaare Roble xuquuq ku saabsan qoraalo Jubbaland ka soo baxay 4 arrin ayaan ku sheegi doonaa oo farmaajo ku qasabtay in amniga iyo doorashada ku wareejiyo Ra'iisul Wasaare Roble hadaba 4 arrin maxay taas sidoo ugu qasbanaa farmaajo inuu wareejiyo wasaaradda difaaca ee Soomaaliya oo baafinaysa ciidamada military oo dawladda ka maqan iyo waxaan soo qaadan doonaa saaxiibyal xogayaha guud ee qaramada midoobay oo baaq degdeg ka soo saaray xaaladda Soomaaliya Mareykanka sa waxa uu sheegay in Soomaaliya ku taageeri doonto dhaqaale lagu qabto doorasho iyo fanaan caan ah oo dalka Norway ku dhintay qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channel-kana subscribe ino dhig Mareykanka taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ah halkan ku baahino Al-Shabaab waxay afduubtay nabadoon caan ah haddana waa ibrayeen sidoo kale waxa la soo wariyay in Al-Shabaab ay dib qabsiyeen gaadiid waaweyn oo baakinno ku jira ku yaala degmada Raagaceelle kadib markii halkaas maanta ay la wareegeen ciidamada Raagaceelle joogayaan la sheegay inay naqdeen military gudoosana muddo kordhinta kuwaas oo Muqdisho soo gaareen dagaalyahanka ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo warramay in saacadihii la soo dhaafay gudaha u galeen degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha dhexe ayagoo halkaas ka fuli weerar sababay qasaare nafeed iyo hanti dadweyneed wararka qaar ayaa sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay beegsadeen guriga nabadoon Axmed Jimcaale oo ku yaala degmadaas kaasoo hore u ahaa nabadoon caan ah lagana yaqiinay deegaanka nabadoonkan ayaa ahaa nabadoonka guud ee degmada sida janaalkeena u sheegay ila deegaanka sidoo kale Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray dhacdadaas waxa sheegay inay nabadoonkaas ay qaleen oo ay ku birayeen gudaha magaalada kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ahaa sarkaal ka tirsan dawladda nabadoon uu ku ahaa deegaanka qoraal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab waxaa sidoo kale lagu sheegay inay gubeen 2 gaari oo nooca noohada ah oo markaasi sidii qudaar oo magaalada la soo gelinayay ma jirto wax hadal ka soo baxay dhanka saraakiisha military ee dawladda ee halkaas kaga soo baxay weerarkan iyo dilka nabadoonka ayaa ku soo aadaya xilli magaalada military ku sugnaa dhammaantood bay soo aadeen magaalada Muqdisho inay heeday meel iska habeenaysay wararka ayaa intaas waxay ku dareen in ciidamada military oo badan hadda ay iska aruursadeen Shabeellaha dhexe kuwaas oo ina ku geedaaman degmada Raagaceelle laakiin military ku sugnaa halkaas Raagaceelle ayaa la sheegay inay ahaayeen ciidamada military ee ka gudoosan muddo kordhinta kuwaas oo mucaaradku ku taageeray qorshaha doorashada iyo inay ka soo horjeestaan muddo kororsiga waxaana la sheegay inay ku sugiyeen magaalada Muqdisho xaaladda Raagaceelle ayaa weli kacsan waxaana la soo wariyay in halkaas ay joogaan ciidamada dawladda waa halkaas weli ku sugiyeen ciidamada Al-Shabaab kuwa dawladdana la sheegay inay magaalada ay daafeed joogaan laakiin hub aruursi ay wadaan dhinaca kale la wasaaradda difaaca ee Soomaaliya waxay baafinaysaa ciidamada ka maqan militariga Soomaaliya kuwaas oo la leeyahay taliyaasha qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya madaxda wasaaradda gaashaaniga ayaa bilaabay inay raadiyaan ciidamada ka tirsan 400 ka mid ah militariga Soomaaliya oo la laasaraa kuwaas oo la sheegay in ay qaateen fasax laakiin durba aysan ku soo noqon xiriyaha ciidamada taliyaasha ayaa la faray inay dib xarumahoodu ay ugu soo celiyaan ciidamada ka maqan saldhigyada ayada sidoo kale la faray in la ogaadin ciidamada qaarkood fasaxa ku maqan ay ku biireen mucaaradka gudoosan ee ku sugan magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa la faray dhammaanba ciidamada fasaxyada ku maqan ee jooga magaalada Muqdisho ee furmaha dagaalka ku jira inay dib u soo noqdaan wararkan helin ayaa sheegaya in gacanta askarta mobeelada ah ay isticmaalaan ama gacanka ciidamadu isticmaalaan laga baafiyo askarta maqan iyo saraakiil ciidan sidoo kale waxaa la sheegay in qaar ka mid ah ciidamadaas oo la sheegay inay joogaan magaalada Muqdisho oo gudoodka sameeyay la xiriiray ama xiriir toos ah la sameeyay kuwaas oo lagu amray inay ku soo noqdaan xiriyaha militariga xogtan ee la yaatay tilmaamaysa in dowladda Soomaaliya ay doonayso in ciqaab adag la marsiiyo ciidamadii qaatay go'aanka gudoodnimada ee dowladda ka soo horjeestay ee Muqdisho ku dagaalama kuwaas oo weli qaarkood Muqdisho ku sugan laakiin dowladdu ay doonayso markay ku noqdaan xiriyaha hubka laga dhigo deetar ay wajahaan ciqaabtii ugu adkeed ee lagu ciqaabo
inay ka soo horjeestaan dawladda Soomaaliya ayna la dagaalamaan. Sidoo kale go'aanka wasaaradda gaashaaniga ee dib ku lagu celinayo xiriiraha ciidamadooda ayaa loo arkaa mid lagu wiiqay awoodda mucaaradka, inkastoo la aaminsan yahay in ciidanku ay u badan yihiin ciidanku ay diidi doonaan dalabaadka la xiriira in taliyayaashooda dib lagu celiyo xiriiraha militariga. ciidamada diidamada kororsiga ayaa hore u sheegay inaysan Muqdisho ka bixi doonin ilaa inta ay doorasho ka dhacday, isla markaana ay aaminsan yihiin in Farmaajo yahay shaqsi mar walba isbedeli kara. Jubbaland Sillamo Filaan ayaa kaga hadashay go'aanka madaxweyne Farmaajo oo ra-iisul wasaare Roble ku wareejiyay amniga iyo doorashada. Jubbaland ayaa sheegtay in mar aysan aamini doonin ilaa inta madaxweynuhu ka soo saaro warqad rasmi ah. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo wareysi siinaya V O da ayaa sheegay in go'aanka madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday shalay uu shaaciyay doorashada dalka iyo amnigeedu inuu ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha xilkaasi ayaa Maxamed Xuseen Roble ilaa tahay mid rubaayada. Wasiirka ayaa shaki geliyay go'aanka Farmaajo, wuxuuna shaaca ka qaaday in Jubbaland aysan aamini doonin ilaa isbuuxda loogu wareejiyo amniga ah oo warqadu soo saaro. Sidoo kale wuxuu si gaar carabka ugu dhuftay in walwal xoogan ay ka qabaan wareejinta amniga Farmaajo uu cilaamiyey, maadaama Farmaajo ay sheegeen in uu weli u yahay nin u diyaar ah qalalaasa iyo fowdo in dalka uu geliyo. Ma wada aamini karno habka Farmaajo uu sheegay, laakiin waxaan habboon oo aan aamini karnaa inuu soo saaro warqad rasmi ah oo kula wareejinayo xilka awoodaha ciidanka, ayuu yiri Injineer Canshuur. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in Farmaajo ay u laaban tahay gacmo gadaal ah, taasoo uu sheegay in gacantiisa gadaal ee qarsan uu doonayo inuu ku wajaha amniga iyo doorashada dalka, taasna ay tahay halis kaloo muuqata. Ugu dambeyn wuxuu hoos ka xariiqay in Jubbaland ay soo dhaweynayso hoggaaminta doorashada loo gacan geliyay Roble, balse waxa uu sheegay Roble ay kula talinayaan haddiibuu amnigu gacanta ku hayo in xilalka uu ka qaado taliyayaasha ciidamada sida booliiska iyo nabad sugidda oo si weyn loogu baqdin qabo. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo shalay madaxweyne Farmaajo baarlamaanka ka hor sheegay in awoodda doorasho iyo tan amniba uu ku wareejiyay ra-iisul wasaare Roble, uuna wajahayay Roble inuu qabto doorasho xor ah. Haddaba daawadayaal, dhinaca kalese waxaa idiin soo koobi doonaa afar arrin oo Farmaajo ku qasabtay inuu qaato go'aankan oo amniga iyo weliba sidoo kale doorashaduba ku wareejiyo ra-iisul wasaare Roble. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo shalay la hadlay xubnaha golaha shacabka ayaa sheegay in amniga iyo hoggaanka doorashaduba ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha, inkastoo weli ay mucaaradku ay qabaan dood ku saabsan in madaxweynaha uusan wareejin amniga guud ee dalka, haddana lagu bedelay hoggaanka haddana uu yahay hoggaanka ciidanka ay dalbadeen in marka hore laga bedelo hoggaanka ciidanka amnigana si buuxda loogu wareejiyo Mr. Roble. In madaxweyne Farmaajo uu wareejiyo amniga doorashada iyo hoggaankeeda ayaa waxaa loo arkaa inay keentay 4 qodob oo soo dedejisay ama ku qasabtay Farmaajo in tallaabooyinkaas uu isticmaalo. Waa midda koowaad ee dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo keenay in qaybo ka mid a magaalada ay gacanta dowladda ka baxdo, iyadoo xaafado ka mid ahna ay qabsadeen ciidamo militari ah oo aan ka amar qaadan Farmaajo. 2, dhaqaale la'aan xooggan ayaa soo wajahday dowladda, taasoo meesha ka saartay arrimo badan oo Farmaajo ku taamayay, gaar ahaan si gaara in saraakiisha ka soo horjeesata ee beelaha hooye iyo kuwa kaleba ilaa luush iyo lacago badan loo isticmaalo. 3, in dhammaanba dowlad goboleedyada ay ka furteen Villa Soomaaliya marka ay noqotay muddo kororsiga, waxaana ugu dambeeyey 3 maamul ee galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, kuwaasoo dhammaantoodba ka furtay Villa Soomaaliya diidana muddo kororsiga Farmaajo. 4, in beesha caalamka cadaadis xooggan ay saartay madaxweynaha uguna hanjabtay cunuqabatan iyo la aqoonsan doono shakhsiyaadka qaswadayaasha ka ah Soomaaliya, xanibaadna la saari doono dhammaanba akoonadiisa iyo socdaalkiisa. Waana 4 qodob ee sababtay in Farmaajo isbeddel degdeg ah uu sameeyo. Dad badan ayaa u arka in Farmaajo in markii hore uu damacsanaa in awood uu ku muuqanayo mucaaradka, uu dareemayay in mucaaradku yihiin awood, laakiin awooddiisa ay ka tawinaday. Laakiin waxaa soo baxay dagaalo qaraar oo Muqdisho ka dhacay iyo gacanta dowladda oo ka baxay xaafado muhiim ah, Farmaajo ayaan weli qoraal rasmi ah ku wareejin amniga guud ee dalka iyo hoggaankeeda doorashada. Waxaase caqabad cusub soo baxaya dhammaanba qodobada aan soo sheegnay. Mucaaradka ayaana bilaabay in madaxweynaha inuu wareejiyo amniga guud ee dalka,
taaso ay aqbali doonaan hadii talaabadaas uu sameeyo. Mucaaradkan waxa ay sheegeen in marka wixii ka dambeeyay ciidamada military-gu ay amri doonaan in iskaga baxaan magaalada Muqdisho, laakiin kor waxa ay sheegeen in farmaajo lagu kalsoonaan karin talaabooyinka guracan ee waqti walba uu qaadi karo, taasoo cabsi weyn ay abuurtay. Ugu dambeynna fanaan caana oo Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday dalkaasi Norway, waxaa geeriyooday magaalada Oslo ee caasimada dalkaasi Norway ku geeriyooday fanaanka Cabdi Jaamac Qabuuji oo muddo 4 bisha xanuun daran ku haysay dalkaasi ehelada marxuumka ayaa xaqiijiyay geerida. Fanaanka weyn Cabdi Qabuuji waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer, asagoo dugsiga dhexe iyo kan sareba kaga baxay magaalada Burco. Sidoo kalena Muqdisho ayaa u yimid halkaasoo fankiisu ka bilaabay intuusan aadan dibadda. Maalmo ka hor muuqaalo lasoo duubay Qabuuji ayuu Soomaalidu ka dalbaday inay usoo diciyaan oo xanuun haya awida aada u daran u dareemayo. Cabdi Qabuuji waxaa ka mid ah fanaaniinta suugaantooda aadka loogu jecel yahay deegaanada Soomaalida. Cudurka fayraska corona oo la xanuunsanayay ayaa la sheegay in xanuuno kale ay kusoo kordheen, taasoo sabab u noqotay in waqti dambe uu geeriyooday fanaanka. Fanaaniin badan oo saaxiibadiisa ayaana noo xaqiijiyay geerida. Warbixinadan ayaa ugu waaweyn saaxiibyaal, wararkeenii waa nagaynta.